مدحوين كوحيقين كتشمورية السومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل الشير السيليعي يوفتقي بلارنا ايوهو قامين اي اياها بيني مدي حالي هايد هوتيل سوي مقالة بورما وحاو كلان كلاقاتي هاوين وينها كنول قبل كاني اوضل سيدو كلا مناسبة داسي اياو قهرين تيبو وحا ايبا فري ماير كدق مدى بورما سليبان حسن حدي يوليبا وسيرك وسارة دهورة مرين تعافيمات كتشمورية السومالي لان عمر راها علي عبد الله وسيرك وسارة دهورة مرين تبيرها السومالي لان أحمد موميسيد يقدومي كحيقين كواد يقولها وكيل ده السومالي لان أحمد ياسين الشيخ علي أيان لي قيستو ده وحا يقونا هالكاسي كهالي هاوين وينيه لقو ما موسي مدشاني قبا قبا دينا وحا صواف ميري مدحوين كحيقين كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيليعي لما تودنا وحا هذا لدو دي كمدها حالي سوقو يمي إن لقو ده حدو أرهما بضان أو خسايا حق النبت قليا ده نبت قليا مركا اللي راه دو إيه لقا حد ليو عدد وقود شعال إن لديسا وحوي وادو مركا حد ده دبات ده عدو عدد وقوه رسي سامين إسا وادو مركا وحد وقتهين مدد ويد وحد لقود واقعي وبنك غهر مرين تا أفريكا كود واقعي إن تتكي سوحر يي لو يعبدو يبور ما إلا بلاب دونه waxii la doonayo inuu noqdo halbowle baa mushtarka iyo ganacsiga gobolka oo dhanba isku xidha waa jid aan aaminsanahay maalinta uu dhameystirmo in nolosheenu isbedelayso ganacsigu isbedelayo tacliintu isbedelayso oo maalgelinta inagu ma maalgelin karee adduunka maalgelinayee waxa loo baahan yahay inaanu ka ilaalino wixii dhibaato ku keenaya oo ah nabadgelyo xumaanta muddooyinkan dambe waxay nagu soo kordhay runtii in amaanka oo xoogaa gobolkan dadku ay ka deeriyaan runtii taa waxaan doonaynaa haween ahaan iyo bulshada rayidka aanu la kulanay kala duwanba waxaanu ka dardaarnay in nabadgelyadu wax walba ka horeeyso oo ay ka qaalisan tahay waxaanu halka ku wada fadhinaa waa nabadgelyo waxaanu wax ku baraynaa waa nabadgelyo waxaanu sidaa ugu qurux badan leh hawdheelada ugu cashaynaa waa nabadgelyo haddii nabadgelyo la waayo waxa laga yaabaa in saal la iskugu iman waayo marka waxaanu rabnaa inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada oo ay aasaas u yihiin haweenku dadku laba yaanay isku qaldin laba yaanay isku qaldin maxaa inaga dhiman waxaasaa inaga dhiman annagaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin idinkaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin xukuumaddaa yaqiinsan laakiin waxaa dhiman nooceen ku helaynaa sideen u doonaynaa horeyna waanu u doonaynay waxa dhiman haddana waan doonaynaa waanan dooni doonnaa wixii dhiman inaan soo dhicinno laakiin taa macnaheedu ma aha waxbaa dhimanoo jiriddaan saarayaa maaha macnaheedu dhiig baan daadinayaa macnaheedu maaha taasi inaga socon mayso taasi caqliga ma gelayso taasi aqbali kari mayno waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinaynaa sidaad noo soo ajiibteen waxaanan rajaynayaa inaad nala qaadateen inaad nabadda iyo horumarka iyo wadajirka gobolkeenna iyo ummaddeenna iyo qarankeenna aad nala ilaalisaan dhibta u badan hadday dhibaato dhacdo hooyadaa dhibaatoota iyadaa caruurteeda ku qaadata ilkaha hooyadu waxay jeceshahay nabadgelyadu inay maaragta iyo horumarkuba inuu shaqeeyo annagu dhammaantayo haween markaanahay annagoo ku hadlayna afkooga waxaanu hiil iyo hoba la garab joognaa nabadgelyada dowladda iyo inta ka shaqaynaysa iyo shacbiyadda soomaalilan oo dhan waan ku garab taaganaa anigu ku hadlaya magaca qurbajooga qofku markuu dhulkiisa jeclaan waa inay dhibaatay leedahay markaa dhulkan ka dhimidna waxaad arkaysaa islaan xanjayr haddaad saa u tuurto ku qabsanaysa dadka waxaan odhan lahaa anugu wadaninimada iyo nabadgelyada intaba ha la ilaaliyo inagoo maanta ka hadlayna nabadgelyadii ay lahayd gobolka awdal oo wax ilaahay laga gudoomo maadaama oo lana timay baahdii haweenta aadaanu nahay run ahaantii waxaan horta soo dhaweynayna waa nabadda nabadduna waa shayga ugu qaalisan ee haddaad cibaadaysanayso haddaad waxbaranayso caafimaadkii waxaa muhiima horta in nabadda hareeraha laga joogsado maanta soomaalilan madaxweyne ku-xigeen ku-xigeen kale maanta intaba waan ku haysanaa xamar maanta madaxweynena kama helayno kamana helayno madaxweyne ku-xigeen hal wasiir ama laba wasiir bayna siinayaan marka waxa weeyaan aynu dowladdeenna aynu is-eegna innagoo hoos isku eegnayn mid wadan mid noqonno haddaynu nahay gobolkii awdal iyo salal dhan ka wada jeesanna boorama waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimo wixii inaga maqan si kalaynu wax ku waraadsan karaa
لكن قري كم رأس كرنو تبه هذا إصديبتي كان نقطة موقف كوجنا آدي آد بنكم هاد علينا وحلا شيء جاي شقاق غير بحكم قلبات كنا جه هذاي ده حدا أنت نحورنا هذا إنه هواينا هاي إنه هو بلا ميريا بل أهل ما إنه سويدين وضع هذا له وحنا قلنا رأي عوضلو دجال ويل بكون تي ويل كمال الشهر جيور عروته هذه صار دكتي ee inala dagaalama dagaalama yeyna ka baqlin ninka inala dagaalama aruutisa ay noqayna horta waalka ay nala soo dajiyo kadibna ay nala gala dagaalka ruban ni sheegaya hargeysu kaga baaqaya maxay gudoomiye ciro hala banaan waxa ay aruutisa halkay joogan yu ku duulaya aruur una dhalin yadadu nabadiina adkay istadanteena aan eegano nin siyaasi ayuu inagu maxayday meel gaarin waxa soo martaa niman ku furu dooriyun ku rarin saa sheekteen ina aan dantayn lahayn ba ka talna soo sheeydan qaatay inta hadda waxaan u baahanahay in dhanka aan ka wada barno oo aan ku yeernay inaad baad wacyiga dhan iskeeda isku wacyi noqono hadayna haweenahay hadayna qoyaanahay hadayna culumanahay waxana maanta dhibaatada aan laga shaqeynayo wax inaga inagu mina taabanaysa cid kale taabanaysa ay ma jirto marka runtii inta ay nagu hadhay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka wada hawl galno idinkuna wax rabnaa ina wacyiga qaybtiina hooyatiin ina kiba ku xiran inantiba ku xiran een odaygiba aad u tahay een sal u tahay oo hadoodeega xitaa qaldiya toosita ku leedahay iyo talaad ku leedahay marka waxaanu deesku gacmaha isku qabsanaa jecelay inaad hawsha arinta amniga wixii kale oo dhan wala gaari horumarkuna waa ka soo bilaabmay la leedii sheegay wadadii ay sag soo saarantahay wa shukriya abd abdullahi television korial magalada burama